على السيدة ميديا خد لنا هديان وقع سبتها سبسكرايب صاروا قبل الكفور ده هو ورك يقول دم بيوا صبح نما الجمعة خد بها حساسية ينوص وصعود فضلا للجوب وربيحين حساسية وأن كد يارني رئيس الوزارة حسن علي قير موح الربا بدبادين دولة نمو مسمد والسقا اسكو بدبادين أيو حق حساسية ينوص وصعود فضلا للجوب تداي على السيدة ميديا وحقيقيا إلى ورادي اللغو كرسون يهيا يا شيخ يا إن رئيس الوزارة حسن علي قير يمدحوين فرماجو أي كلف وقادين تاصول لغو السببي إن قيرة أوغادي لسعود كيسا مدحوين فرماجو أول والكقابة مستقبل كيسا سياسة ديد إيو حنتي ديسا وحانا أوغو آن صدي إنو إسكبري يلو مين يوح والبا أوكران كيسا أوكو موجين كرو إن لآمينو مر لباد ما دام اللوغة برتي لغر إيو قيانا أوهري أو سمي ساحب ديسا سياسة دا حكت أن هلينو إلا وريد دا أيا على سيدة ميديا وشيغيسا إن رئيس الوزارة قيرة أوكدي دي مدحوين فرماجو إن أود عيدان لو أديك سدو حبنها معارض كاس لمركاسنة لسميو مدو كردين عن شرعي إهين أو حوق هاي خيز الوزارة حسن علي قيرة أيا وشيغي مدحوين فرماجو فهد ياسيني الدولة دا قادر إن دانت شخصي أي كمهيم سنتهاي دانت صوماليا أوسان أخبالي كرين وح مدو كردين أهي رئيس الوزارة هاوحو يري دالك دورش الله إسلا أقول يهي أيا كدع عيسو ما دام قد ديغا مدح بنان دورشو إنك قارن كبارلبان ككهر عديين إن أيسان قوان كرين دورش قف يعود أهي مدادة او حرسن سيدا درادت وحا لغا ممارمان اهي ان لقبت دورش الددك سومالي ادرالي اسيقا يهين لو مانا دانين دونو شخصيات ربا ان دولد نمدا او بربور تدرتود حدي سيدي اي ربان لو يلين واتنماتي وقتيجي اوود دولد نمدا لو اديكسان لها ددك سومالي اد الربيتان كودا ايا كشقين يدالك ايو يري رئيس الوزارة حسن علي خير مدحوين فرماجة ايا سعر الله كو يري قير واي قيانتي اديغا وحانا كو شيغي ان ان مدو كردين قصب اهي سميسان دونو اوود اي حيلت با اديغنا او وقتيغاقي دماري حكتا سو قارتي ورقبتك على سيدة ميديا ايا انتاسي كود ريسا ان رئيس الوزارة قير او لمي دوبي xoogaga isbeddel doonka waxaana ku mideysan dhammaan madaxda dawlad goboleedyada xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxda xisbiyada qaran oo hoggaamiya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Hassan Sheikh Mahamud halka madaxweynaha farmaajo ay isku dhinac yihiin gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo xisbiyaasha nacamleyaasha oo hoggaaminaya ra'iisul wasaari hore Cali Maxamed Geedi Salaad Cali Jeele Cabdullaah Sheikh Hassan iyo fowsiye Sheikh Aadan iyadoo la og yahay xisbiyadaasi inay yihiin kuwa loo sameystay in lagula dagaalamo madaxda xisbiyada qaran madaxweyne farmaajo ayaa wada isku daygii ugu dambeeyay oo ku doonaya inuu ku fashiliyo shirka labaad ee wada tashiga dowlad goboleedyada dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka tahay kaas oo looga hadlayo nooca doorasho ee la qaban karo muddada yar ee harsan shirkaasi oo dhawaan ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb sidaan hore u soo sheegnay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada beesha caalamka waxay isha ku hayaan waxa ka soo bixi doona shirka wada tashiga Dhuusamareeb isla markaasina maalmaha soo socda halkaasi la isku horfadhiisan doono أحمد مدوبي إيه مدحوين فرماجة مدد قلاب كده حياة يسهر في ديسان دونا داني إيه مدحوين فرماجة يسهر في ديسان دونا أصحاب تكالا مدد كلا يسهر في ديسان سيكا سباها تي خيرا واقو دح قلي حدنا واقو دح جوغا ما أوغا وحي كسوا بيح دونا هالكاسي دينا عاكال عيدة مدى محكمة دا قلب كسيدا وحكم على كل دي أسكري ديلك جيستا مقالة دا مغدشو محكمة دا عيدة مدى قلب كسيدا يا سوماليا يا شالي حكم ديلا توغشا كل دي أسكري كترسان عيدة مدى دولة دا أوهري ديلو جيستا يقودها مقالة دا مغدشة قار أهان ديك مدى حضن ليبان عبد فارح يا الله يستاذلك الله ونحرسته مرحوم محمد داهر سياد دلكاسي او كدع دغمد هودن 10 ديسمبر 2019 كدب دلكي مرحوم كسدح حريق ليبان عبد فارح وحا او بحثدي غوبلكا غلغدود ورقد عبشاه او اي اهلك مرحوم كودلبن يعني عدالته لا هركينو ايديسنها ayay xafiiska xir ilaalinta ciidamada qalabka sida u dirsadeen 15 December 3 cisha kadib dhimashada marxuum Daahir Siyaad intaas kadib xafiiska xir ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ka dalbaday taliyaha nisa qaybta galmudug in ay sharciga horteenaan saddex xariiq leh xoogga dalka Liibaan Cabdi Faarax 5 April sanadkan ayaa ciidamada amniga nisa ku wareejiyeen saldhigga booliska garoonka Aadan Cabdi oo markaasii laga soo dejiyay eedaysanaha waxaana isla xilligaasi baaris dheeraad ah ay ku sameeyay laanta dambi baariska ee booliska CID-da 13kii May ayay la wareegtay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida eedaysan Liibaan Faarax Cabdi oo ay markaasii garsoorka ciidamada qalabka sida weydiisteen in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsoogana oo ahaa xafiiska xeer ilaalinta oo isna isku hawlay baaritaan kale oo dheeri ah
ayaa ugu dambeyntii maxkamadda weydiistay in la muddeeyo eedeysanaha liibaan cabdi faarax 13 Juun ee bishii aynu soo dhaafnay. 15 bishii na dhaaftay ayaa loo ballamay fadhiga maxkamadda, waxaana dhinacyada dacwadda ee kala ah xeer ilaalinta iyo qareennada eedeysane si siman loo siiyey fursado ay ku soo bandhigi karaan doodaha la xiriirta difaac. 15 bishii na dhaaftay ayaa loo ballamay fadhiga maxkamadda, waxaana dhinacyada dacwadda ee kala ah xeer ilaalinta iyo qareennada eedeysanaha si siman loo siiyey fursado ay ku soo bandhigi karaan doodaha la xiriira difaaca iyo cadeymaha dembi muujin iyo kuwa bari yeelaya eedeysanaha labaad. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa go'aan ka soo saartay shalay gelinkii dambe, waxayna xukuntay liibaan cabdi faarax dil toogasho ahi ku xukuntay qisaasta marxuum maxamed daahir siyaad, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanle sare xasan cali nuur shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxay xildhibaanadii la kulmay madaxweyne farmaajo saaxiibadiisa, islamarkaasina kula taliyey marka uu halkaasi taga dhuusamo rab in uu marnaba aqbalin, islamarkaasina doorasho dadban ay dalka ka dhici karin, hase ahaatee kula taliyey wax walba nala soo socotay iyo asigoo ka aqbalay. faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kulankii u dhexeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo xalay ka dhacay gudaha xarunta madaxtooyada ee muqdisho filla soomaaliya. kulanka oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa looga hadlayay shirka dhuusamareeb ka dhacayay ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, islamarkaasina madaxweyne farmaajo tala xooggan ay siiyeen. warar laga soo xigtay filla soomaaliya ayaa sheegaya in xildhibaanada ka qaybgalaya kulanka oo gaaraya 100 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ay madaxweyne farmaajo ka dalbadeen ama ka codsadeen in aanu aqbalin qorshaha ay wadaan madaxda maamul goboleedyada ee ah in la aado doorasho dadban, islamarkaasina madaxweyne farmaajo laftigiisa u sheegeen haddii doorasho dadban uu la aado madaxweyne farmaajo dalkaasi mareykanka iskaga laaban doono, islamarkaasina baasaboorkiisiiba hore u dhiibay, hase ahaatee dalal kale uu iska degi doono. ilo ku dhow kulankaasi ayaa sidoo kale calansida media u sheegay in madaxweynuhu uu ka wargeliyey xildhibaanada uu la kulmay inuu tagayo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug balse uu la wadaagi doono waxa ka soo baxa shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ee ka dhacaya halkaasi si ay talo ugu yeeshaan, ayuu yidhi. madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa horey u shaaciyey in dalka aysan ka dhici karin doorasho qofii cod ahi kadib shir u gaar ahi oo ay ku yeesheen dhuusamareeb, islamarkaasina 5 qodob ay kasoo saareen. si kastaba ha ahaatee waxaa shirkaasi kasoo horjeestay guddoomiyaha golaha shacabka oo isna shalay shaaciyey in maamul goboleedyada aysan go'aan ka gaari karin doorashada 2020-2021 iyo nooca ay noqonayso balse laga rabo baarlamaanka soomaaliya. si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo haddii uu shirkaasi kula soo qaato madaxda halkaasi ku shirsan ay aqbalaan waxaa macquul ah. madaxweyne farmaajo waxa uu isku xiran yihiin guddoomiyaha baarlamaanka maadaama shalay uu sheegay uu yidhi ma la aqbali doono in madaxda maamul goboleedyada ay doorashada ayaga go'aamiyaan laakiin baarlamaanka ay go'aami doonaan haddii madaxweyne farmaajo uu aqbalo. guddoomiye mursalna sida ayuu aqbali doonaa ama khilaafkii ayaa waxa uu noqon doonaa filla soomaaliya iyo guddoomiye mursal. dhinaca kale siyaasi sambaloolshe oo arrin yaab leh kula taliyey madaxda maamul goboleedyada dalka islamarkaasina madaxweyne farmaajo fadeexeeyey taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka mudane cabdulaahi maxamed cali sambaloolshe oo waraysi cusub siiyey idaacadda goobjoog ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021. sambaloolshe ayaa marka hore sheegay inay muhiim tahay in doorashada lagu qabto waqtiga heshiiska lagu yahay si loogu baaqsado xasilooni darro xilligaani timaada. sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya ee dhowaan ka dhacaya magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug, wuxuuna sheegay in shirkaasi lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah oo loo baahnaa. taliyihii hore ee nabad sugidda NISA oo si weyn u mucaaraday madaxda dowladda federaalk soomaaliya ayaa hoggaanka dowlad goboleedyada dalka kula taliyey inay ku adkaystaan mowqifkooda si ay dalka uga dhacdo doorasho la wada ogol yahay oo xor iyo xalaal ahay. dhanka kale wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda soomaaliya aysan daacad ka ahayn dadaalada socda oo doorashada, isaga oo xusay in madaxweyne farmaajo uu weli ku adkaysanayo doorasho qofii cod ahay taas oo uu ku tilmaamay inay riyo maalmeed tahay. siyaasi sambaloolshe ayaa yidhi farmaajo inta aan ka aqaano waa nin aan ka guurin ama ka fukin meesha uu ku dhago, waxaa dhici karta dib u gurasho inuu sameeyo oo aanu tanaasul dhab ahi la imaanin. nimankan maamul goboleedyada waa in mowqifkoodu adkaadaan
oo aysan waqti iska lumin oo meesha dabeel ku dilin wixii ay go'aamiyaan ha difaacdaan, ayuu yiri Mr. Sambarooshe. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli muran badan uu ka taagan yahay doorashada 2020-2021, waxaana socda shirarkii ugu dambeeyey ee go'aan looga gaarayo doorashooyinkaasi, waxaana haatan lagu ballansan yahay gudaha magaalada Dhuusamo Reeb oo ay isugu tagayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Islamarkaasina Sambarooshe ayaa caddeeyay madaxweyne Farmaajo waxa uu ku dhago waa lala goyn kara ma ahine, marnaba kama tanaasuli karo oo maba yaqaano tanaasul.